xildhibaanka laga soo doorto bariga mandheera cumar maxamed macalin cumar saala magaalada mandheera kada furay mashruuc ugu magacdaray awoodsiinta dhallinyarada oo ahaa mashruuc uu 100 dhallinyaraa ugu deeqay inuu ka bixin doono qarashaadka ay ku baranayaan wadista baabuurta ee darawalnimada isagoona xildhibaanka ballan qaaday marka ay dhammeeyaan barashada darawalnimada ee wadista baabuurta inuu isagu qorshe u hayo dhallinyarada walow qorshahaasi uusan sheegin xildhibaanka mar uu arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi mashruucaan ugu talagalnay dhallinyarta reer mandheera east inay ka faa'iidaystaan khibrad oo yacni ay kusoo saari karaan dhoolashooda kusoo saari karaan oo ah inay bartaan sidii loo wada baabuurta sidii mechanical qaybteeda loo barto ayaan maanta meeshaan ku furnay waxaa programkan faanagaraynayaa cdf ama national government consultancy fund dhallinyartan 100 dhallinyaro waayo oo ka imaaday 9 location oo magaaladan degmada ah markii ay ku guulaystaan oy dhammeeyaan insha allah mashruuc kalen ugu talagalnay sidii ay noloshooda ay ugu raadsadaan ayaan maanta meeshaan ku furnay 100kan ma ahan waxay yihiin yacni tijaabo ama waxa waaye kuwa ugu horrey markay qalinjibiyaanna ay wax kusoo saaraanna waxaan fiirin doonaa dhallinyarta inteeda kale sidii idin ay ugu faa'idaysan lahaa middaan ama brogram kale oo ka duwan iskuolka hadday ka soo baa wax la bilaabo oo meesha loogu taga ma laha boqolkan gacanta baan ku hayn doonaa ilaa insha allahu tacaala ay u istaagaan lugooda ilaa ay u istaagaan gacantan ku hayn doonaa boqolkan markay dhammeeyaanna programkaas ugu jira waana fadhiisan doonaa wixii ay qaban doonaan markaasaan ka talinayna insha allahu tacaala haddii aan dhallinyarta ka baxnaana insha allahu haweenka aan usoo jeesan doonaa feeska dambe dadkaas ayaan la shaqayn doonaa sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay dhallinyaradii deeqdaasi waxbarasho maanta ka helay xafiiska xildhibaanka bariga mandheera cumar maxamed macalin cumar saala anoo ka socda dhallinyarada maanta loo loonjigiray maaratay revin schoolka central location waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay muxishimuwa mbiga oo maanta maaragtay noo ballan qaaday in revin schools nala geyn doono haddii aan dhammaynano waxyaalo fara badan unoo ballan qaaday marka dhallinyarooy insha allahu tacaala aan isku xirnaanno har uga network aan ahanno waanada mbiga aan qaadanno waa fursad aad u qaali u ah qof kasta ma haysto aan la beerdaraynin haddii aan dhammaynano insha allahu tacaala mbiga wuxuu dhahay wixii kaloon qaban laheen waa inoo cayumi hadda lama sheegay laakiin waxaan rajaynaynaa inay arrin hadda arrin ka muhiimsan oo ka khayr badan uu inoo keeni doono wabillahi towfiiq ilaahay mahadigood ilaah isku leh tan lamaad ma ilaha mbiga oo nahay sharafta badan oona qiimaga badan oo usiiyo intii dhallinyarta daroogada iyo nahay hasheeshae malaxun oo ka jaran intii isku qoobado shaqaan isku fursadani deeqda waxbarasho ee wadista baabuurta ama darawalnimada uu ku deeqay xafiiska xildhibaanka bariga mandheera cumar maxamed macalin cumar saala ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 100 dhallinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuwaasoo inta badan ka caban jiray shaqo la'aanta ka jirta magaalada ee dhallinyarada haysato waxayna dhallinyaro badan oo waxyaalo badan oo xunxun ku mashquulsanaa ay kaga mashquulin doontaa waxyaabihii xumaa oo ay ka mid ahayd daroogada iyo weliba dhibaatooyinka kale xunxun ee dhallinyarada lagu xanto maxamuud maxamed sheekh maxamedulle fagri warbaahinta istaa mandheera